Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Bixidi ee gobolka Saaxil aqoon-yahan Xuseen Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Xuseen Minshaar oon maanta khadka telefoonka kula xiriirnay ayaa nooga warramay khilaaf soo kala dhex maray ganacsade Barkad Jibriil Xasan iyo weliba Jiif Caaqil Faysal Abuukar Xasan oo maalmihii u dambeeyay odayaal ka soo kala jeeda labadaasi nin ay social media isu marinayeen hadallo aan munaasib ahayn waa sida uu hadalka u dhigay. Wareen Maxamed aad baan ku salaamayaa walaal nadiga iyo bulshadiisa aad baan maad wareysiga waxa uu daran yahay arrimo ayaama dhaweyd ku soo qabday social media oo u dhaxeeya laba nin oo tala oo la yiraahdo Barkad Jibriil Xasan iyo Faysal Abuukar Xasan waxaan leeyahay in arrimahaasi waxa ay nahay rag tala dad tala weynahay waxyaabo deecayo baa jiro media haynaya ku fiicnaan iyo meelaha social media ay bulshadu ku qalanto inagoo aynu gebigeena nahay eel kaliya deegaan kaliya wada degan inaynu waxa argufeena soo kala dhaxgala aynu ku dhamaysano Soomaalida waxa ugu maamaadee faragil jira oo loo dhaqaay inaynu arrimeena hoos u dhamaysano inagoo aynaan meel la kala tigin idina aanayna maqal wax kasta waxa ku quruxday tulnimada iyo in arrimaha wixii jira hoos loo dhamaysto aanay meelaha dibadda tigin dadku yaana inoo haysan inaynu colnahay beeluhu yaana isu haysan inay iyagu isayaan oo ay colaadayaasha ka jirto waa in wixii hoos loo dhameeyaa haddii inagu maanta waxba aan dhamaysan karayno maxkamado adduun iyo gaalo waxaynu dhamaysan ma jirto waa inaynu inagu isu tagnaa oo idinku waliba isu tagtaan marka idinku waa isfahmi weydaan arrinkii idinka soo dhamaado tol iyo madax dhaqameed iyo cuqaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan cid kasta oo leenahay inaad dib ugu noqotaan oo arrinkaas aan isku haynaan ugu dhexdhexaadiya sida inoogu dhamaysaan nimankana waxaan soo jeedinayaa awoweyeen adeer waxa tiin labadii garabaniga iyadoo ay rag badan oo iga mudnaa inay arrinkan ka hadlaan haday cuqaal tahay haday aqoon-yahan tahay haday madax dhaqameed tahayba rag badan oo iga mudnaa inay arrinkan ka hadlaan iyadoo ay jirto haddana daamay labadii garab yihiin oo in adeerkay iyo hooyada adeerkay uu yahay waxaan jeclaysto inaan u nasteexeeyo oo aan iraado arrinkaasi oo halka aynu dhaafin barta aynu ku joojino sidaan aynu ku dhamaysano wax ay gaalo inoo dhamaynaysaa ma jirto maxkamado dibadeed waxba inoo dhamaynaya inaga tala waxa aynu kala tirsanaa labadooda manihin dad kala fog deegaamo kala diga deegaanno oo baynahay deegaan baynu deegnaa isku deegaan baynahay taas waxay cadeynaysaa inaynaan ahayn dad kala fog oo wax kala tirsan kara maadaama aynu gebigeena oo deegaankii wada deganaynahay marka inaynu arrinkiina hoos u dhamaysano oo aan cidina maqal oo aanay beeluhu isu haysan inay hayaan oo beelku soo duushay inaynu arrimeena wax badan aynu dhamaysanaa oo waliba idinku u dhamaysataan marka idinku dhamaysan kari weydaan waxa leedihiin marjaca dib ugu noqotaano wada dhaqameed baa leedihiin ganacsato waaweyn baa leedihiin oo aqoon-yahan baa leedihiin siyaasiyiin baynu leenahay inaynu dadkeena iyo waxgaradkeena aynu dib ugu noqotaan oo aad talo waxaa isku fahmi weynay arrinka noo dhameeya waxa meesha yaalla la isku hayaan wax weyn ma haba inaanay heeruuna u qaadanin inay iyagu ishayaan gaaranayaan ka faa'iideysan dadkuna ayaan si khalad u fahmin waxan wax weyn maaha laba nin oo talaba wax yar dhex mareen wixii uu si khaldan media u galay marka inaanay media-na laga daayo arrinka si sharaf leh ay hoos ugu dhamaysano saan soo jeedin lahaa gudoomiye haddaan ku daro waad arkaysay cuqaashi iyo odayaashiba waxay social media la soo taagnaayeen hadallo reeraysan sidaas dhawaajisana waxaan jifi qura bal taayada si aad u aragtaa madax dhaqameed faafis si khaldan bay wax u fahmeen bay ay waxo akhriyo si warkan diimaamaani hore waxaynu aan warku hore media iyo soo gelinayo inamaduna aan sidaan kulli aan imanka ogahay anigu haddana dibin ka sheeynaan hore u soo bandhigin inay arrinkaas ka dhaxayo oo adigu kaliib yaro si khaldan u faafay iyo waxyaabahaas ay arkeen waayeelku sidaas hadalka u yiraahday wax laakiin si curfi oo jiraan hadalka kaliibka sida yara khaldan u galay media kaasay madax dhaqameedkuna ay ka hadlayeen laakiin si ma jirto arrin xumaata oo ay iyaguna hayaan tulkooda kale ay jawaabayeen oo hayo iyaguna ma yahayn kaliibkaas madax dhaqameedka sida khaldan
u yara gaadhay kaasi ka hadlayay. Kaasi waxa uu ahaa aqoonyahan Xuseen Maxamed Jaamac oo waraysi khaasatay siinayay telefishinka Maxamed Abaadir Bulsha TV Hargeysa.